أنت واحد صوب حي حكمك محكمة الجبل كم حكمك أس هذا أت كم إذا وأن الجوا يجي هل كم محكمة أت المامتي إن قلبك أت عسلان الوحي تاسينا واحد كان إن في لين كأصوب حه ومعمل كنا أما كلاين تيجي إنه وكل دعه سدا سدرت محكمة وحي صارت اللي بحكم حكم أش تلمام يا عقاب iyo xukunti tilmaamaya racfan qaadasho anagu waxaan xaq u yeelanay in aan qaadano xukunki tilmaamaya racfan qaadashada xukunka asaga ahna racfan aan ka qaadanay waa mahadsantihiin. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.